guddi hoosaadka golaha wakiilada u qaabilsan ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka oo safar shaqo ku jooga magaalada Berbera ayaa booqday xarunta haamaha shidaalka ee magaalada Berbera ee maamulkooda gacanta ku hayso shirkadda Bok, waxayna socdaal lagu guddidan ku dhex mareen terminaalada ay ka kooban yihiin haamuhu. Intaasi kadib waxa ay kulan albaabadu u xiran yihiin ay la yeesheen maareeyaha haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Markii kulankaasi soo dhammaadeen, waxay Star TV si wada jir ula hadlay maareeyaha haamaha shidaalka ee magaalada Berbera Maxamuud Gahari Ismaaciil iyo guddoomiyaha guddi hoosaadka golaha wakiilada u qaabilsan ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka General Nasir Xaaji Cali Shire. Waan ku soo dhaweynaynaa baatan indhihiinaan soo sunay wixii shirkadda Bok muddadii ay gacanta ku haysay wixii ay haamaha ka qabatay indhihiina ku soo aragteen wawad aragteen alla wixii haytay haamahaa ee ka samaysnaa xerada ku samaysnaa in ay dhammaantood la dayactiray. Runtii waxaan leeyahay shirkaddu wax weyn bay ka qabatay intii ay gacanta ku haysay, laakiinse waxay tirsanaysaa ciyaadi fara badan bay tirsanaysaa oo dhinacyada ah oo ah meel shirkado Unigas, Samgas, Dahabshiil, maxay haytoy dhul kale oo Xabashiil la siiyo iyadana looga bixi jiray oo out in iyo outkii oo outki xidhan yahay. Waxyaabaha fara badan loo ciidi geliyey ayaa jira meesha. Marka waxaan idinka codsan lahayn in arrimahaas idinku la kaashanaya baarlamaanka sidii wax looga qaban lahaa uu badbaadi lahaa deegaankan, mina uu badbaadi lahaa inay falugeed qabataan oo wax ka qabataan ayaan idinka codsanayna. Joogno Berbera Oil Group aan la joogno, waa shirkadihii la wareegay haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Waxaa la socotaan shirkadahani waxay la wareegeen haamaha 17 bishii Oktoobar 2015, maanta waxaa laga joogaa muddo ka yar 3 sano. Horta waa tokoobaad, waxaan ku bogaadinaynaa runtii muddada yar ee koobnayd horumarka ay ka sameeyeen ama dib u habaynta iyo hagaajinta ay ka sameeyeen haamihii halkan ay la wareegeen. Waxaan indhahayga ku soo aragnay in 18 haamood maanta almost ay gabagabo yihiin, ay wada shaqeynayaan marka laga reebo intii ay ahayd oo ilaa 2-3 inta meeshii laga fujiyay la doonayo inuu dub loo kiciyo. Runtii waa talaabo fiican, tabaad ku mahadnaynaa. waxaana jira shirkadaha ku bahoobay Berbera Oil Group oo ilaa 15 gaaraya qaar inay yihiin active oo shaqeynayaan, qaar aanay shaqeynayn. Waxyaabaha ammaanta ay guddi indhahooda ku saartay waxaa ka mid ah in shirkadahaasi aan lahaynin muxaa dadka ku bahoobay iyo dadka maartay shirkadaha iskaleeya magacyadooda, inkastoo aan seemalaa boorka uu ka war hayaa laakiin maanaan la kulmin oo faahfaahina ka doonay inay ciriiri fara badan oo dhinac walba oo khataro fara badan ay ku xiran yihiin, maadaama ay ku soo kordhay hareeraheeda Unigas ay ku soo kordhay oo ay ku soo kordhay haamaha iminka u dhisan ee Dahabshiil ay horena ay u jireen tii Talisom, dhammaan intaa isbiirsaday oo meesha ay ciidda ku tahay, waxaa loo baahan yahay runtii in aad loo eego oo dub loo daraaseeyo qaabka ay intaas oo shirkood ay u wada degayaan eri ama bedkan yar ee kooban ee muxuu ahaa shirkadda Berbera Oil Group ku hareeraysan. Sidoo kale waxay guddoodani booqdeen laabka lagu baaro tayada shidaalka ee ku dhex yaalla xarunta haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, halkaasoo iyagana ay warbixin dheer kaga dhageysteen maamulka goobtaasi. Waxaana shaqaalaha laabkaasi ay guddi hoosaadkan golaha wakiilada u sharaxeen qaybaha uu ka kooban yahay iyo siyaabaha ay ugu shaqeeyaan. Inaannu halkan kusoo dhaweyno guddidii ilaalinta hantida qaranka, anoo ku hadlaya magaca maamulidda sare ee shirkadan ITSS ee shidaalka Berbera, waxaa wadahadalkayga dhowr waxyaabo ay ka koobnaa. Waxaanu qabanno hawl maalmeedkayga iyo sida shirkadan u shaqeyso iyo muxuu ahaayey muhiimadda aanu qaranka u leenahay. Ka warqabno in la baaro tayada shidaalka waa mid u ah qarankan iyo dadkan iyo baabuurta aynu isticmaalayno ee aynu u baahanahay oo adeeg badan inoo sameeya. Runtii halka waxaan ku aragnay qalab fiican oo yaalla oo runtii aad u sarreeya. Haddana waxaad moodaa iminka markaad eegto qalab waxyaabaha ay soo qortaan shirkadda Bok ama Berbera Oil Group oo ku saabsan in loo baaro, waxaad moodaa inay wax fara badan ka maqan yihiin oo iyagu ay masalan ay targetka saarayaan oo keliya octane numberka. hase yeeshee shidaalka waxaa ku jira waxyaabo fara badan bay noo caddeeyeen oo ka badan intaa in loo baahan yahay in la baaro, hase yeeshee iyagu aanay soo codsanin. marka oo xataa waxa marka aan la kulanay mishiinka ku shaqeeya in lau taskareeyo xabagta ku jirta petroolka,
وبشكيبة أو شركتها بترولك مصر عصدان إن قيبها فرح حبتك متهاي إلا بارو فهمت ياك وحنا قصر بحنا مركا إن مهم تهاي إن شركتها بترولك أي دوب يقول نقدان سيلو أجادو تيادة بترولك أي كنان إن ساق قرطان أجادان لهابك قدام بيا عصرة هي وحيابه وككومية بترولك أنا هينو كلي أكتر مركا لعبه تاسوامد طلبات وحكلو شرتا مركا أي شركتها أي كنان markabka shalka uu keeno ee shalkii la baaro ee halkan laabka lagu baaro cidda iska la go'aanka madanbaysta hatta hadii loog yahay inuu shalkaas xun yahay ya hadu wanaagsaniba cidda iska la shalka waa la shubaya waxa weeye waa barbara oil group iska le sida oo go'aanka qaata marka maaha mid khuseysa ee laabka tayada ee magaalada bar ku yaala halkan waxa nooga soo baxay runtii in loo baahan yahay daraf saddexaad oo aan ahayn muxuu aha labka iyo babar oil group oo ay u noqoto arinta shidaalka ay noqoto accountable ay noqoto iyada ah cida saxaysa in shidaalkii dalka la keen inuu yahay shidaal la saxa oo qarankan uu baahan yahay oo dadka ay u baahan yihiin isticmaalana sidii maamada wad ka dhacday magaalada bare ee la sheegay in lagu soo baahiyo oo la keenay shidaal aan fiicneyn oo tiis aan wanaagsan waxaan la markaa in loo baahan yahay cidii saddexaad ee shalka baan lahayd Baring Nirik Star TV Berbera.